daawadayaal ku soo dhowaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroortan barnaamijkayga maxaa cusub waxa ugu waaweyn ninkii Messi ahaa oo isagu kabta u saaraya odagii Cristiano Ronaldo qadiyaan buu ka taagan yahay markaas odagu wuxuu leeyahay balkan habaar qabahan maxaa idaba dhigay markaa maxaa dunidu ay ka leedahay Barcelona ma gudbayaashii Arsenal ahaa City nadiin kubadda cagta ee Real Madrid imisa ayuu ganaxnaan doonaa Valverde iyo weliba umuuro kale ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal channel subscribe saaro sii share garee saxibadeen la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan muuqaalka sii share gareeya aad mahadsantiin saaxiibayaal waxaanu aadi doonaa waan ku bilaabi doonaa xalaytole maxaa laga yiri kulankii derby dabcan dhacdadan waxay ahayd ilbiriqsi ka mid ah kuwii lagu hadalay inta badnaa marka la eego kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico dabcan Arbeloa iyo markaasi tiimkiisa xalay waxay awoodeen inay iyagu garaacaan Valverde iyo markaa waxaan ka hadlayaa Simeone iyo weliba wiilashiisu odagii duq ahaa ma joogsanayo ma ogtahay ma joogsanayo odaga Valverde odaga ahaa nadiin kubadda cagta ee Real Madrid ninka hadda markaasi wajahaya ee la yidhaahdo Diego Simeone lafsadiisu isaguna wuxuu wajahayaa ninkan xalay mar kaleba isqabteen labadaa ninka la yidhaahdo Vinicius Junior iyo ninkii kale ee markaasi ahaa Diego Simeone waxaa dhacday labadan inay is arkeen oo sidan ay dhacday markii goolku u dhaliyey wuxuu u tegay odagu markaasuu ku hurdabaaldegay dad badan waxay ku dhaleecayeen Vinicius Junior isagoo aan loo baahnayn in dhaleecayn iyo buuq uu u jeesto isagoo guulaysta war adig guulaysta baa tahay baa layidhi maxaa ku geenaya hadda inaa markaa buuq iyo isjiid kale aad geshid gool baad dhalisay khalaas horu ka soco maxaa keenaya markaa buuqan haddaad samaynaysa markaa nadiin kubadda cagta Real Madrid ayaa guul weyn ka gaartay kadib markii wiilkii ahaa markaasi Valverde iyo wiilkii kale Vinicius ay kooxda bixiyeen sida kelmaddu macno u leedahay habeenkii xalaytole ahaa Vidi Valverde ayaa casaan qaatay xalaytole laba kulan ayaana markaa casaankaas ku maqnaan doonaa waayo garsoorihii ciyaarta ee markaasi oo Montero waxuu si cad u tilmaamay Valverde in kubadda xidig isagoon haysan light uu la dhacay marka haddii warkaas uu caddaadana Girona Mallorca ayuu isagu maqnaan doonaa sida xogtii ugu dambeysay sheegayso Diego Simeone baa isagu su'aal laga weydiiyey wuxuu yidhi horta wixii dhacay xataa anagu rigooray waxbaa nala sheegay buu yidhi laakiin ma aan helin waad jirtaa xitaa wiilkii ahaa wiil ka tirsanaa jira Real Madrid hadda joogaa jira oo la yidhaahdo Llorente Atletico hadda jooga wuxuu yidhi anigu laacibkan wixii markaa ku dhacay marka la dilayay penaltiga uu isagu mudnaa aniga ma ogaan karo buu yidhi maxaa yeelay ma aan arkaynin markaasi Diego Simeone marka laga tago Arbeloa ayaa hadlay Arnold wuxuu yidhi horto aad buu cajiib u yahay aad buu u ammaanay wuxuu tilmaamay inuu isagu laacibkaasi dadaalayo Carvajal labsadiisu ciyaaro wanaagsan buu isagu ciyaaray buu yidhi daqiiqadihii anigu aad baan ugu faraxsanay buu yidhi labadoodu sidoo kale Arbeloa wuxuu ka hadlay shaqadiisa iyo juhdiga kooxda Real Madrid iyo guusha uu gaarayo hadda laakiin hadday regrabtaa ninkii ahaa Jude baa soo noqonaya Mbappena waa soo noqonaya waxa waaye marka meesheedii u noqonaysaa baash labada hadday isla soo noqdaan Vinicius waxa waaye labadaas ordayna markuu arko isagana waa isdhiganaya saddex afar maaragtay isla roob ku daya camal garoonka ugu soconaysa ma kooxa ku guulaysan karta absolutely kuma guulaysan karto khatar weyn bay noqonaysaa runtii marka waa sugi doonaa weliba Arbeloa horumarka xidiga ay samaynayaan buu ka hadlay iyo sida uu doonay marka telefishinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weerar ku qaaday ninkii ahaa garsooraha ciyaarta ninka Montero ahaa waxaan si cad ugu weerareen in xidiga la taabtay kaliya si casaan ku sinaysa jaalaba eed baa layidhi marka waa fadeexad xaqiiqiya baa layidhi marka halka Barcelona ciyaarta kadib ay lahaayeen nasiib uu lahaa sida Real Madrid nasiibka Real Madrid hal isiiyo waay wax walba waxay ku leeyihiin bay yidhahdeen nasiib waay badda xataa haddii lagu turo waa ka badbaadaya buu leeyahay anoon dabaal ka siin macnaha waxay ula jeedaan si kastaba rigoorada waa loo dhigayaa kaba eed bay u jeedinayaan laakiin Real Madrid diisas Barcelona u eedeynaysa ayaa haddana Real Madrid waxay eedeynaysaa Barcelona telefishinka Real Madrid wuxuu ku leeyahay wixii Valverde ku dhacay fadeexad xaqiiqi bay marka jaalla buu mudnaa kaliya waa iska taabtani muxuu yidhi ma hor istaagin khatar kale kuma samayn devar waxa waaye waxaa macquul maaha aad bay u weerarayaan marka Real Madrid
waa kaa iyadu hadda ku guulaysanaysa inay iyadu dhegtaasi ku hayso markaad fiiriso 1281 kulan inta waqtigaasi macnaha maalin waqtigaasi 6 kulan bay wada ciyaareen marka la eego 4 barbaro iyo 2 guul darro marka waxay dhegtaa lagu dhuftay marka waa kaa markaan ka gudubna 2 kulan inuu maqnaado ay u badnaan doonto haddaysan wax isbedelin sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan saaxiibayaal wiilka lagu magacaabo kooxda Lukman Barcelona waa ka dhaliyay Real Madrid waa ka dhaliyay xilciyaareedkan waa ku cusub yahay xalay kubad muu ka dhaliyay tika taka oo kale inta la soo dhisay kubad bidix loogu cirib loogu reebay gol ayuu Fabrice uu yiri Lunin kubad qurux badan bay ahayd runtii unbelievable waxaa la soo saaray waqtiga la ciyaari doono kulanka Clasico sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan wararka la helayo waxay sheegayaan in garoonka Camp Nou ciyaarta ka dhici doonto lugta 12 bisha May fiidnimadaas markaasi 10 habeenimo la ciyaari doono labada naadi ee Barcelona iyo Real Madrid baan ciyaari doono kulankaas kulan xiiso badan buu noqon doonaa aad baana markaa la isugu jabi doonaa kulan sahlan ma noqon doono runtii isha lagu hayo oo kulan dhaafay runtii warninkii ahaa Griezmann wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inuu rasmiyan ugu biiray kooxda Orlando waxa shaati fiican buu ka helayaa marka waxa waaye halkaas buu isagu aaday marka Griezmann muddo dheer buu raadinayay isagu waxa leeyahay ugu dambeyn 2 sano kooxda Orlando City ayuu soo ku biirayaa nambarka 7 baa la siinayaa here we go Fabrizio ayaa u duulaya toddobaadkan halkaasi wayiisii beijkii Yurubna waa soo gabagaboobay waa isku dhamaatay markaas marka unbelievable marka waa kaa ninkaas sheekadiisu waa kaa ninkii ahaa waxaa jira mogtahay Messi xale waa kaa isaguna waa ku tuurtay waxba ma laga qaban karo 2010kii 37 free buu isagu dhaliyay halka darkiisin 2010kii 35 penalty isaguna tuuray marka hadda waxa uu isagu gool u gaaray 901 marka gool buu gaaray 1143 kulan u ciyaaray 965 buu isagu maraya Ronaldo 1000 gool buu isagu gaari doonaa kunkaasi gool waqti badan 35 gool baa u dhiman kaliya ma u joogsanayo waa badinaya laakiin mushkiladii jirta waxa waaye 100 gool Messi waa dhalna Messi ma qasan gool inta san uu isagu ciyaaray kana waa ciyaaraa Soomaa ugu yaraan Messi waa kee waa imaana marka waxaas 8 Ballon d'Or waa qaaday 1000 gool waa dhaliyay alaabtii Ronaldo kabta la gashay markan waxa waaye Ronaldo ma maqli karo ninka Messi wax walba waxa waaye waa la qabsanaya wuxuu kan waa inkaarayaba marka haddaba xogtii ugu dambeysay xalay calaamada Madridista iyo meesha garoonka lagu soo bandhigayo kamid ahayd kuwii ugu xiisaha badnayd laakiin sheekada kale xiisaha leh waxa waaye marka muxuu ahaa waxaa jira mogtahay bacaw bay yidhahdaan marka ka qaarkood ama qofka nasiibka xun ninka la yidhaahdo ninkan Mr garoonka ma ka bixiyay ninka waa diiday mogtahay kor garoon ka baxay saari bay ka baxay isku soo jira marka 2018 Wembley tagay waa lagu garaacay haddana FA Cup uu 2020 uu tagay haddana Carabao Cup labadii jeer 2020 iyo 2026 isagu uu tagay intuba jug baa ku dhacaysay saamba marka maalmo loo garaacay marka sheekadu ma qurux badna marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in sidaan maalmo jug kugu socoto wax qurux badan maaha nadiif kubadda cagta waxa ku maadeysanaysaa ninka aad arkaysaan ka 18 koob baa la qaaday intaas aad meesha ku arkaysaan waxa waa koob waay Premier League Carabao Cup FA Cup Community Shield Champions League Cup Super Cup UEFA Super Cup iyo koobka naadiga dunida marka ninka waa tagay nadiif kubadda cagta Arsenal waa lagu maadeysanaya waxa leeyahay koowaad qaadaan goorma idinku dambeysay waxa lagu hadlay mogta ma joogsanayaan haddana indhaaday ku dhameeyeen Arteta kale ka warba leeyahay wuxuu yiri isdeedii bilood ee la soo dhaafay aad bay wixii aan sameynay ahaayeen wax incredible mudhil buu isticmaalay incredible mudhilkaaga ama incredible-kaaga ka dhacarkay ballan waay wuxuu yidhi anagu rajabeel baan dareemaynaa marka la eego aad baan ugu xamaasaysnayn marka laga hadlayo bilii la soo dhaafay wuxuu tilmaamay in aad iyo aad cajiib u ah 20 daqiiqo ugu horreeyay haalan lafsadiisa marka adeegtid waxaa la tilmaamayaa 5 sano la soo dhaafay 7 bilood ninka Arteta halkaas koob baa laga hayaa koobka FA Cup wax kale lagama hayo meelihiisa iska wareega marka ragii oo dhan waa ka yaaban yihiin nin dhan oo la rabo inuu wax sameeyo meelaha wareegaya maxay tahay buuq iyo waxaan loo joogin isagu meelaha la wareegay
Arteta wax ku dhex jira male. Arteta waxa waaye Pep Guardiola hada waa isagu markaasi aad buu markaas ugu faraxsanaa. Guul weyn buu isagu gaaray. Waayo taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Maxaa yeelay adigoo sidaas samaynaya inaad saas u dagaalantay haddana aad ku guulaystay. Wax sahlan maaha. Waar ninkii Pedri ahaa waa Barcelona waa soo hadleen moogta dad joogsanaya maaha iyagoo. Pedri waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in guul weyn ay gaartay. Guushan ay ka dhignayd markaasi in hoggaanka ay sii dheeraystaan halka ugu sarreeya ku soo noqdaan. Pedri ayaa sidoo kale xusay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay u baahan tahay inay joogtayso kulamadeeda. Taasoo hadda Hansi Flick ka waran 15 guul oo xiriir buu isagu gaarayaa markaa. Waxba lagama qaban karo markaasi. Waxba lagama qaban karo markaasi. Waxa uu ka hadlay Juan Garcia iyo weliba kubadihii cajiibka oo wuxuu yidhi ninkaas laacib incredible waay. Kubadaha uu badbaadinayo kan wuxuu yidhi xirfadiisa maba la iska indhatiri kara buu yidhi markaa. Shakhsi cajiib wuxuu yidhi dadka iigu dhowaay buu yidhi anigu markaas. Marka wuxuu leeyahay anigu waa waajib inaan wax badan aan wanaajino kubadaha dhulka yaallay koornooyinkana aan iska dhisno waay buu leeyahay markaa. Arsenal baa soo socota. Hooyadii maaragtay igu dhufo ku dhufo dhaqaaqa la iga dhanba. Fursaday ku geelaan dhag halteestay ka dhalanayaan waa garguurinayaan gooshooda seexanayaan. Waa isafayaan baadi maxaa ka qaadeen 11 meesha hurdayaan. Adi maxaa goorma dhalinay? Dhagkanay ku dhacay oo soo baxay buu laga soo bixina. Marka ummadda Ilaahay waxa waaye Arsenal waa Arsenal meel ay u socotaa. Marka waa sugi doonaa haddii saas ay samaynayaan marka kulanka Barcelona marka waxay leedahay waan eegi doonaa marka. Aad ba sidii daawadayaal channel subscribe saaro si share gareey meel kasta oo aad joogto. Waxaan ka codsanayaa like inaad ku dhiirigelisid.